تن waxa soo baxday 77kii magaceeda waxa la yiraahdaa heesta hobal dabcan adii hobal magaceedu yahay waxa ka hadlay kulli fanaaniinta ee khaasata marka in heesti hobal bay dhisa socota midheedana ee marka dhageysataan idinku ma fahmi doona jeedada nuxurka ka dambeeya midhahaas marka horese su-aal la weydiinayo hobarka sida hot fuel ama heega iyo roob ninka heerarka dhaadheer dadka kala hadlaya dusha sare ka heesa qof kastaba la haysto haasaa u haagiyo kolle waan hubaayo haasaa u haagiyo hanaankii sirgumiyo kiba gaaro weeye idda maxaad ku dhaqantaa hanti maxaad u talisaa hub maxaad ka sirataa hool maxaad ka qabataa maxaad habanaysaa maxaad haybinaysaa hobal shee farshaxanku adduunyadu hir weeye heerkeed ka joogta Yeah.
وحان كليا
Yeah.